مجالات هرقيسة وحور باهين تقولها اللي قدوميها دقمدا محمود هايبي حسبق معارض كي وطني خدر جامع إيمان واي وهلين يي قدومي ياشا قرب كحوين كي يردل يرد دقمدا سي وحي ناسي رسمية وشاعيين اللي قبيا هانبا حبي النمادي إيا وليبا حلال كي اي كهيين حسبق معارض كي وطني ايسك عسلين حسبق عسين ايسك قتقين وعاي ورباهين تاو شاقرين اي ديب كسو شاقي دونان حسبق اي هاتا قليان ايقو ما صفاف فاهين ايه وليبا سببتا كيتين اي حس بيقاي كتر صنايين اي كتاقان وحي الاهين ان دقمدا محمود هايبا قدوميه ديبانها كار كيغي عدين تنواكا ان قدوميه دقمدا محمود هايبا انو هايستي ان شاء الله تبارك وتعالى وحن رجينا يا ان بدنا ولسا شاقي حس بيقاو داني ما انتا الا شال الا درها تروحن قوان كو قاري إن نحس بحلكي أنو هي أن دب أنا غلا نقرأ ماشى أن نقرأ أن خبيرة إنه حد لكن حس بحلكي أنا أو هي نوداني ما أنت أو بيشو عيشان تهاي وان سخرب حني حلكي نفرها يا نو قعدني دليلة ترى أودت دليلة هسنا ولا للوحة كم مد أه إن دت كنا ولا شقين هدي اللي وياه ماشى ويكب حسا منصب كي ما عرتين منزلي دي أنا كلها حس بيجا ودان وانو كويني qabyaalad iyo maarato musuqmaas oo farabadan baan ku aragnay sida awoodeedna markaa waxaan go'aansanay in aan iskaga baxno aan farahaan ka qaadno aan xilki aan u nahay uga tanaasulo meesha aan ku biireynana dib aan uga soo sheegi doon insha Allah tabaaraka taala dhamaan degmada maxamuud haybana anaga ayaa mas'uul ah waxa weeyaan sidaas ayay markaas dadkii anagu aan ka mas'uul ka inaynu raacsan yihiin ciddi markaa anagu aan ka mas'uul ka inaynu gacanta ku haynay waxa weeyaan iyaguna anaga meesha aan ku biirno ayuu bay ku soo biireeyaan insha Allah tabaaraka taala maanta xubnimadii xisbiga wadani ee aan ka baxnay aniga iyo xubnaha naga midka ah ee ku dhan meesha manihiin gudoomiyihii gudoomiye ku xigeenkii garabkii haweenka oo kaliya manihiin laakiinse maamulkii degmada oo dhan ayaan ku dhannahay meesha aanu ku wada joognaa sidoo gudoomiyuhu ka dhawaajiyay waxaanu kasbanay taageerayaal badan xafiisyo badan waanu hirgelinay oo na hoos yimaada kadib anaga wada shaqayntii waxa nagu kalifay inaannu xisbigii ka tanaasulo waxyaabo badan oo koow ka tahay wada shaqayntii noo dhaxaysay anaga oo ka degma ah iyo maamulkii gobolka uu koow ka yahay gudoomiyaha gobolku inaannu ahayn mid diyaar u ah inuu magaranaysa la shaqayn nala sameeyo waxaanu xisbiga uga noqonay qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo wada shaqayn la'aan ayaan xisbiga anagu maxamuud axmed hayba ka tirsan marka aanu aragnay inuu xisbigu si fiican u shaqeynayeen inuu qabyaalad ku jirto inaannu iyo markii muumisay laga bedelay aanu aragnay inuu xisbigu gaabinayo inuu si fiican u shaqeynayeen oo qabyaalad iyo uu ku shaqeynayo markaas aad daradid xisbigii wadani xilkiyan ku haynay waan iska xasilay anigu waxaan ahay gudoomiyadii garabka haweenka ee degmada maxamuud haybe ayaan ahay waxaanan ahay xubin kamid ah golaha dhexe soo markaa labada xubnood labada teetal ayaan u hayay xisbiga wadani labadii teetal ee aan xisbiga wadani u hayay waan iska waan ka baxay hawshii aan u hayay xisbiga wadani markii aan arkay cadaalad darada ka jirta xisbiga wadani awgeed soo kalsooni darada ugu weyn waxa ay ugu dhacday shirkii koowaad ee golaha dhexe ee ka dhex dhacay xisbiga wadani gudihiisa maansoor hotel ka dhacay ayay kalsooni darada ugu weyn ugu dhacday taasoo aan lahaa higsi markii hore higsigayguna uu ahaa mid dee qabyaalad ka fog oo higsi qarana soo markaa waxaan go'aansaday in aan sidaa kaga tanaasulo oon iskaga casilo xubnihii aanu hayay xisbiga wadani maadaama ayuu yahay xisbi aan qaran lagu aamini karin sidaa awgeed anigu waan iska xasilay xubnihii halkaan u diga rogan doono ee geedigayga aan ku firi doonana dib ayaan uga tashan doonaa xilkeenu hayay xisbiga wadani halkaasaan iskaga casilay waan ka tanaasilay halkaan ku biiraynana dib ayaan uga soo tashan doonaa Badri Kosar Mahmud, Telefishka Caalamiga Star, Hargeysa.